bismillaahi raxmaani raxiim waxaanoo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadda Show waa 22ka bisha February sanadka 2026 haddii ay tahay markii kugu horeysa subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono insha Allah. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid ah waxaan eegi doonaa tijaabada cusub ee gantaalka ay Iran ay sameysay gantaalkaas oo la soo bandhigay awoodda gantaalkaasi uu leeyahay iyo macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. waxaan sidoo kale aan kula wadaagayaa xogay ugu dambeeyay wada hadallada maalinta Jimcaha dhex maraya labada dawladood ee Iran iyo Mareykanka Geneva ay ka dhici doonaan maxaa la isku fahmayaa Trump iyo maamulkiisa oo ka dalbaday Iran 48 saac gudahood inay ku soo bandhigaan wada hadalka inay diyaar u yihiin iyo waxyaabaha ay doonayaan Ayatollah Khomeini amnigiisa oo aad loo adkeeyay iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagayaa insha Allah. soo dhawaada saaxiibayaal meel gaalamo dawlada Islaam Sunniyiin ah kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq sameynayay sida iyo Pakistan dawladahani qaarkoodna waxay dareensan yihiin maadaama dawlado badan laga soo tallaabsaday Iran hadda lagu dhagan yahay in iyaga ay yihiin cid xigto. Netanyahu marka furitaankii shirka golaha wasiirada Israa'iil ayuu si cad waxa uu kaga yiri aragtida aan qabo waxay tahay waxaan dhisi doonaa nidaam dhameystiran oo isbahaysiyo ah oo isu keenaya xulafadeena Mediterranean-ka bariga dhexe iyo Afrika oo ay ku jiraan Hindiya, Carabta, Greega iyo Qubrus. Mareykanka ayaa sidoo kale isbahaysigaasi qayb ka ah waxaana lagu waramayaa in la doonayo in lagula dagaalamo dawladaha Islaamka ee Sunniga uu ku tilmaamay inay yihiin xag jireen iyo sidoo kale Shiicada xag jirka ah sida uu hadalka u dhigay. dhanka kalena marka waxa la qorsheynayaa maalinta Arbacada ee soo socota in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha dawladda Hindiya Narendra Modi. waxaa kulankaas uu ka dhici doonaa magaalada Tel Aviv. Narendra Modi ayaa maalmihii ugu dambeeyay gobolka socdaal ku tagayay waxa uu dhawaan heshiis la gaaray isutaga Imaaraadka Carabta iyo dawlado kale. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waxaa heshiis iskaashi oo aad u adag oo la saxiixday dawladaha Greega iyo Qubrus. heshiiskaas oo la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay qorshaha go'doominta ee dawladda Turkiga. Narendra Modi marka uu gaaro magaalada Tel Aviv waxa uu la kulmi doonaa Netanyahu waxayna wada saxiixi doonaan heshiis military iyo kuwa kale oo dhanka tiknoolajiyadda ah xilli Hindiya dhawaan ay heshiis difaaci la gashay dalal ku yaala wadamada bariga dhexe oo xiriir la leh Israa'iil. waxaana la fahamsan yahay in qaabkan iskaashiga qayb uu ka yahay xulafada Netanyahu uu doonayo inuu u sameeyo dagaalka ka dhanka Turkiga iyo sidoo kale Masar. xulafadan cusub ayaa Netanyahu u arkay inay ka hortagi karayaan isbahaysiga Sunniga oo ku tilmaamay oo dalalka Sacuudiga, Masar, Suuriya, dalal geeska Afrika ku yaala, Pakistan, Qatar iyo Turkiga qayb ay ka yihiin. isbahaysiga Shiicada uu ku sheegayna waa Iran iyo xulafadeeda gobolka ee ku sugan Lebanon, Yemen iyo sidoo kale Iraq iyo Suuriya inkastoo Suuriya looga awood batay sanadii ugu dambeeyay. isbahaysiyadaas ayuu sheegay marka inuu doonayo inuu la dagaalamo. waxaa la rumaysan yahay in cidda xigta ee la doonayo in doorka la saaro ay tahay Turkiga sida uu hore u sheegay ra'iisul wasaarihii Israa'iil Naftali Bennett. madax kale oo Israa'iiliyiin ayaa sidoo kale si cad u sheegay in Turkiga uu yahay caqabada xigta ee Israa'iil marka laga yimaado dawladda Iran. horumarka dhanka tiknoolajiyadda iyo saaxiibtinimada Turkiga uu soo ceshaday sanadii la soo dhaafay ee kala dhaxaysa dawladahani qaarkood gaar ahaan kuwa dhaqaalaha haysta ee Sacuudiga uu ka mid yahay iyo Pakistan oo hubka nuclear ka haysata waxa qayb uu ka ahaa walaaca xoogan ee Israa'iil ay dareemayso. hadda Netanyahu isbahaysigaasi haddii uu dhiso suuragal ma tahay inuu ku guuleysto dagaalkiisa balse xaaladdu dhinaca kale ayay isu rogi kartaa. waan arkayna waxyaabaha ka soo kordha aragtidaadana la wadaag waad mahadsan tahay. dawladda Iran ayaa la sheegay in gantaaladeedii ugu badnaa ee u daabushay xadka ay la wadaagto dawladda Ciraaq. sidoo kale waxaa la sheegay in gantaaladaas ay geysay saldhigyo kale oo muhiim ah xarumo muhiim oo la sheegay inay ku bartilmaamaysan karayaan maraakiibta dagaal iyo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gobolka bariga dhexe. sababta ugu badan ee loo doortay deegaanada dhinaca xuduudaha ee dhaqdhaqaaqa ciidamada ee hadda la sameeyo waxay tahay in ay gantaaladaasi ay gaaraan Israa'iil iyo deegaanada ay xoog ay ku haysato. dhaqdhaqaaqyadaasi military iyo gantaalada la dhaqaajiyo marka laga yimaado waxaa la sheegay in sidoo kale gantaalada balaastiga la rakibay kuwaas oo lagu jeediyay dhinaca iyo deegaanada Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Mareykanka ee gobolka. taasi waxay ka dhigan tahay hal mar oo badhanka la riixo inay sida roobkii oo kale ugu daadan karayaan saldhigyada Mareykanka iyo deegaanada Israa'iil. dhinaca kale telefishinka Ruushka laga leeyahay ayaa soo bandhigay mid ka mid ah tijaabada gantaal ee dawladda Iran ay sameysay iyadoo la soo bandhigay gantaal cusub kaas oo la sheegay in uu la magac baxay gantaalka Soleimani looguna magac daray generaalkii Ciraaq lagu dilay sanadkii 2020 Qasim Soleimani.
gantaalkan awoodiisa waxaa la sheegay inay aad u sarreyso. sida warbaahinta ay baahisay gantaalkani cusub ayaa waxaa la sheegay in awood uu u leeyahay inuu qaado madaxyo nuclear ah, waana soo bandhigidii ugu horeysay oo Iiraan ay sameysay tan iyo markii xiisadda cirka isku shareertay xilli dowladda military ay ka sameynayeen gacanka Hormuz. warbaahinta Israa'iilna waxay ku waramaysaa in sirdoonka Israa'iil ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya koonfurta dalka Lebanon oo la sheegay inay bilaabeen guutooyin cusub oo ka tirsan Hezbollah, kuwaas oo la sheegay inay isku diyaarinayaan weerar ka dhan ah Israa'iil. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay duqeymo ka fulinaysay Lebanon. waxa wararka soo baxay ay sheegayaan inay ka walacsan yihiin duqeyn kaga imaan karta dhanka Lebanon iyo sidoo kale dhanka Xuutiyiinta oo dalka Yemen ah. warbaahinta Mareykankana waxay baahinaysaa in madaxweyne Trump uu go'aansaday weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan sida laga soo xigtay sargaal hore oo ka tirsanaa hay'adda CIA ee dalka Mareykanka. sargaalkan ayaa soo bandhigay xog la xiriirta sida uu golaha aqalka cad uu isugu khilaafay weerar lagu qaaday dowladda Iiraan oo qaarkood ay taageersan yihiin halka qaar kalena ay ka soo horjeedaan. inta badan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka iyo agaasimaha sirdoonka ee dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan weerar Iiraan waqti xaadirkan lagu qaado, laakiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dagaalka, taliska ugu sarreeya ciidamada dowladda Mareykanka iyo xubno kale ayaa aad u taageersan weerar lagu qaado dowladda Iiraan. sidaas oo kalena safiirada Mareykanka ee dalalka qaar ayaa arrintan aad u taageersan. xubno ka tirsan golaha baarlamaankana aad ayay ula dhacsan yihiin. wargeys Mareykanka ka soo baxo New York Times lagu magacaabana waxa uu daabacay maanta oo Axada in Iiraan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ay sameynayso, sidaas oo kalena ay isu diyaarinayso dagaal kasta oo dheeraada ama waqti kooban qaadan kara oo ay la gasho Mareykanka. 3 xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa laga soo xigtay in Iiraan ay ka shaqeynayso fikradda ah in weerarka military ee Mareykanka uu lama huraan yahay, isla markaana ay iyagu ay doonayaan inay diyaar garow adag ay galaan xilli dhinaca kalena wada hadal diblomaasiyadeed iyo gorgortan la xiriira heshiiska nuclear-ka uu socdo. warbixintu waxay intaas ku daraysaa in ciidamada Iiraan heerkii ugu sarreeyay ee feejignaan la geliyay, isla markaana isku diyaarinayaan iska caabin xoogan haddii dagaal uu dhaco. wararku waxay intaas ku darayaan in cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee booliiska, sirdoonka iyo guutooyinka qarsoon ee ka tirsan guutada lagu magacaabo Basij ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka lagu daadiyay wadooyinka magaalooyinka waaweyn. cutubkan ayaa la sheegay inay dhisi doonaan bara control si looga hortago rabshado gudaha ka dhaca iyo inay baaraan dadka looga shakisan yahay inay la shaqeeyaan sirdoonka shisheeye. Iiraan oo cashir ka baratay wixii dhacay 2025 ayaa ciidamo kala duwan diyaarisay, kuwaas oo la doonaya inay qabtaan sirdoonka gudaha. warbixinadu waxaa kaloo ay sheegayaan in hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan Ayatollah Khomeini uu amray la taliyihiisa aadka ugu dhow Cali Larijani oo ah xogayaha golaha amniga qaranka ee dalkaasi iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo militariga ah oo ku dhow sida la sheegay Ayatollah Khomeini si loo hubiyo sii jiritaanka nidaamka xukunka haddii ay ugu yaraan waxyeello soo gaarto hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. tani waxay ka dhigan tahay Ayatollah Khomeini inuu ka dardaarmay nidaamka, maadaama maalmihii ugu dambeeyay aad loo hadalhayay macluumaadka ku saabsan suuragalnimada in Iiraan hogaankeeda la doonayo in la bartilmaameysado. xitaa haddii isku day dil oo lagu beegsanayo hogaanka sare uu jiro, waxaa lagu waramayaa inuu ka dardaarmay nidaamkaasi inuu sii shaqeeyo. Ayatollah Cali Khomeini ayaa la sheegay inuu soo saaray tilmaamo qeexaya 4 heer oo isbedel oo dhanka hogaanka ah, yacni 4 isbedel oo 4taasi ruux xitaa haddii la dilo midba midka ku xiga hogaanka uu sii jiri doono, oo loogu talagalay jago kasta oo dhanka militariga iyo dowladda in la soo magacaabo. waxaa kale oo amray dhammaan hogaamiyaasha inay magacaabaan ilaa 4 qof oo bedeli kara, isla markaana awoodaha go'aan qaadashada u wareejinaya kooxo yaryar oo si dhow u maareynaya xaaladaha kala duwan haddii dagaal uu dhaco iyagana la bartilmaameysado. dhankiisa taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in ciidankiisa ay ku jiraan heegan buuxa ayna awood u leeyihiin inay baabiyaan qatar kasta inta weli ay ku jirto bilowgeeda sidoo hadalka u dhigay. arrimahan marka waxay ku soo beegmayaan iyadoo dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn weli ay soconayaan. sida warbaahinta Russia Today ay baahisay, Ayatollah Cali Khomeini ayaa lagu waramayaa in amnigiisa si weyn loo adkeeyay. madaxweynaha dowladda Iiraan Mas'uud Pezeshkian iyo xubno kale ayaa laga soo xigtay in xaaladdu ay tahay mid aad u wanaagsan, amniga madaxdana aad loo xaqiijinayo, iyadoo wax laga bartay wixii dhacay sanadkii 2025 markii la beegsaday hogaankii ugu sarreeyay dowladda Iiraan ee dhanka ciidanka, inkastoo aan loo dhootin oo durba la bedelay hogaamiyaashii ama saraakiishii dhanka ciidanka, laakiin saynisyahanno badan ayay Iiraan weysay. sida wararku ay sheegayaan, la taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Iiraan iyo xubno kale ayaa laga soo xigtay in talisku ay yeesheen kulamo aanan caadi ahayn oo dhulka hoostiisa ka dhacay magaalooyin qaar, iyada oo si weyn looga feejigan yahay suuragalnimada gudaha in dagaallo ay ka dhacaan si lamida wixii dhacay 2025.
dhinaca kalena wargeyska The Axios ayaa baahiyay maamulka madaxweyne Trump uu ka dalbanayo dowladda Iran soo jeedin ku saabsan ka qaybgalka wada hadalka maalinta Jimcaha ka dhacaya magaalada Geneva muddo saacada ayaana loo qabtay. wargeysku waxa uu shaacu ka qaaday Jimcaha soo socda kulankaas inuu dhici doono waxaana laga dalbaday dowladda Iran soo jeedin inay la timaado. Iran ayaa wada aragti ah in bacriminta hubka nuclear-ka hoos loo dhigo. Iran taas ay ogolaan doonto laakiin Mareykanka ayaana la ogeyn taas inuu aqbali karayo iyo in kale. wargeysku waxa intaas uu ku daraya dalabaadka dowladda Mareykanka marka laga yimaado inay jiraan cadaadis xoogan oo dowladda Iran la saaray. dhinaca kale xogaha warbaahinta ee helaysa ayaa muujinaya in wadaxaajoodiyada Mareykanka iyo Iran ay ku dhow yihiin fashil. qaar ka mid ah siyaasiyiinta Mareykanka uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Lindsey Graham oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Trump inuu weerar ku qaado Iran halka la taliyayaasha arrintaasi ka digayaan. wararkan waxay sheegayaan madaxweyne Trump inuu siiyo dowladda Iran waqti kooban si ay kaga soo jawaabto dalabaadka Mareykanka. haddaba waxa la isweydiinayaa sidee weerarka ku bilaaban karaya haddii aan la isfahmin iyadoo aad warbaahinta u falanqeynaysa kaliya Iran iyo Mareykanka. weerarka ugu horeeya ma noqon doona baa liiray ciidan dhanka dhulka ah oo Mareykanka halkaas uu ku daadiyo balse waxa suuragal ah inuu ku bilowdo gantaalo dhanka badda laga soo tuuray oo la doonayo in lagu bartilmaameedsado xarumo muhiim ah oo gudaha dalka Iran ku yaala. waxa kaloo la adeegsan karaya diyaaradaha dagaal iyo qalab elektroonig ah si uu yaraan loo cuuriyaamiyo nidaamka difaaca hawada ee dowladda Iran. Iran dhankeeda waxa la sheegay nidaam difaacid aan caadi ahayn inay sameysay gantaaladan ay diyaarsatay. waxa kaloo suuragal ah marka madaafiicda hawada la daciifiyo in la beegsado saldhigyada gantaalada, kaydka hubka, goobaha nuclear-ka iyo hogaamiyaasha military iyo dhanka amniga si uu yaraan xaalad isku dhaxyaaca Iiraaniyiinta loo geliyo waana sida Mareykanka iyo Israa'iil ay doonayaan. ujeedada ugu weyn ee Mareykanka sida muuqata waxa lagu sheegay inay tahay in la weeqo difaacyada dhanka hawada ee dowladda Iran, in la yareeyo awoodda gantaalada iyo nuclear-ka iyo in la cadaadiyo nidaamka siyaasadeed ee gudaha Iran ka jira. qatar weyn ayaa dagaalkaasi ka dhalan karta. Iran waxay leedahay gantaale iyo diyaarado daroonaysa oo qatar ah kuwaas oo si dhaqso u gaya. inkastoo dagaalkaas uusan bilaaban madaxweyne Trump wuxuu ku fikirayaa waqti kooban in wax kasta lagu qaban karayo dagaalkana lagu koobi karayo bil ama toddobaadyo. laakiin haddii jawaabta Iran ay noqoto mid aad u xoogan xaaladdu way ka sii daraysaa oo way sii dheeraan kartaa. marka laga yimaado dhammaan hanjabaadaha, fariimaha socdo iyo dhaqdhaqaaqyada aan caadiga ahayn, Stephen Witkoff ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu ka yaaban yahay ilaa iminka sababta ay Iiraaniyiinta isku dhiibi la'yihiin iyadoo cadaadis kasta la saaray la cunaqabateeyay oo sidoo kalena la keenay gobolka dhammaan hubkii iyo sidoo kale qalabkii loo baahnaa. Steve Witkoff ayaa si cad u sheegay in Mareykanka uu doonayo in gabi ahaanba Iran ay ka tanaasusho barnaamijka nuclear-ka. wargeyska Macaarif lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxna wuxuu leeyahay dhammaan astaamaha muuqanaya waxay u egyihiin in weerar lama huraan uu yahay oo Mareykanka weerar uu ku qaadi doono gudaha dalka Iran. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iran wuxuu shaacu ka qaaday in fursadda ugu wanaagsan ay tahay wada hadal oo kaliya lagana wada hadlo barnaamijka nuclear-ka oo arrimo kale aan lagu soo lifaaqin wada hadallada la doonayo inay ka dhacaan magaalada Geneva. waana wareegga saddexaad ee wada hadallada u dhaxeeya dowladaha Mareykanka iyo Iran. maxay kula tahay adiga qaybta hoos aragtidaada ku reeb like muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay. akhyaarta lagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.